labada boqol geel ah waxa keenay beelna la yahmad la yiraahdo iyo 2000 ariyo dooxada jooga ma fahantay asana mo dhan hal ribay ku qadeysa maalinta ama lah ma fahantay halka wiil hartina awr buu ku qadeeyay maalintii marka horta farqigaas ay noo dhaxeeya asana miyanaga soomida garan tan weynaha xoolaha keenaya maalin walba ee inta geel faraha leey keenayna si gaar ah ugu mahadnaqaya waxaan leeyahay ciidii argagixisay gaajo baxteysa ciddi dalka iska lehina ereg bay u dhimanaysa marka farqigaas aan noo dhaxay anaga iyo SNM taariikhdaana qoraysa waan u mahadnaqaynaa ciidamaduna mar walba waxay u taagan yihiin inta qof SNM taagan yahay meel kamida deegaankooda in ay halka ka calaamadiyaan bay taagan yihiin dhammaan ciidamada harti ee ku sugan gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood waan u mahadnaqayaa gudiga 33 waan u mahadnaqayaa isimada waan u mahadnaqayaa janamada ciidamada harti waan u mahadnaqayaa ee waxaan leeyahay garaadada ballanti waanu ka haynaa ahayd waanu xaraga dagaalamayna SNM way gunnimo dagaalamaysa nimankan deer SNM iyagu dee way argagixiso argagixisada xoola iyo waxa looma keeno Soomaali ajnabi ku jira anagu waxaan u leenahay anaga dawladda ummada Soomaaliyeed ee waxa weeyaan garabkayaga mar walba taagana waanu mahadcelinayna SNM na waxaan leeyahay waxaas hadii isii soo dhiiba idin qadin mayne waxbaanu idin ka siinaynaa dad tiradan isii siiba anagu aan idin leenayn